بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوضيا كسر دوا هذا برنامج كيني دبك هذا الغيب توحان كجا هذا لدونا مدو شنية توم بريا أو كحد أي حل هينتي مدح وينها كمورية دا فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماتشو إيه ماشى حالك وهات المريو أيه إنه يجي دونا ملا قال يدور شدي حق جاي دور شدي كده بيسير لهذا الهي هدي لك يا روسي ديد فبراير محام معقولة أو لقيا باين أي كده على مجال هذا مقدسه عاصمة دا سوماليا ما دقى على يا لقيا باين ودي بصور لابتم السه waxaa suuragal ah in heshiis la gaaro 15 ka bari ee ka hadhay muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hay'adii kala duwanaa gaar ahaan hay'adii baarlamaanka waxaan la soconaa in iyadu ay xilhaynteedi dhamaatay isla markaasina ilaa iyo hadda aysan jirin sharciyad ay ku sii matalaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ku hor joogan balse waxa dad badan ay ka dhur sugayaan xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maalinta ay gaadho oo 8da bisha soo socota ee February maanta taariikhdu waa 22ka bisha January ee sanadka 2022 bisha soo socota ee February 8deedana waxa ku eeg guud ahaan xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo arintaasi ayaynu ku taagtaagsan doonaa dhowr iyo 12 daqiiqo soo socda iyo guud ahaan ba marxaladaha ee ku gadaaman arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ismari waagan maalinba maalinta ka dambeysa u sii durkaya maalintii xilhaynta ee madaxweynuhu ay ku ekeyd waxa ay la joogay saaxiibkay jaamac oo ku soo dhaweynaya jaamac kadib maanta waa san shaqney taariikhdu waa 22ka bisha koobaad ee sanadka 2022 bisha labaad 8deeda waxa ku eeg maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ee loogu talagalay madaxweyne Farmaajo inuu xilkan joogo ayaa maalintaas ku eeg bal hadii la gaaro 8da February horta meeqa ka dhacay wasaxsanahay mise soo dhaada 7 meelaha bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waan salaamayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu alaykum inta kadib nuurow de horta 8 February adigu yaan u maleynayaa inay ka harsan yihiin markii la isugu geeyay xilligi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo marka marxaladda hadda iyo maaragtay walaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira waxa weeyaan deewa gooni laakiin waxa jira xogo soo taraya hadda oo soo baxaya oo ku saabsan maxaan ku ilaahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxaan ku ilaahay hadda dhinac u batay inuu dhinac u batay oo maxaan ku ilaahay uu samray yaani qos inuu hadda taagan yahay waxaan xog ku hayaa oo maaragtay waliba in xog loo qaateen oo ila diblomaasiyad aan ka helay ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iyo beesha caalamka ay wada hadleen inuu yiri maxaan ku ilaahay wax walba idinku maxaan ku ilaahay qabt oo aniga iyo noonkan maaragtay maamul goboleedyada iyo doorashada say ku dhici lahayd iyo musharaxiinta hawshii la wareega idinku wax qaban kartaan qabta anuuna dadkaasan kabanaaska ahay oo maxaan ku dhahayto aan doonayaa inaan maartay qayb ka noqdo marka xogahaasi waa xogo aan ila diblomaasiyad ka helayno oo runtii waliba aad maartay to loogu kalsoonaan karo ha marka in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu muddada dheer soo diidana iyo rafashadii iyo kadeedkii iyo maxaan ku ilaahdayto wareerkii iyo qaskii uu ummada Soomaaliyeed geliyay markuu arkay xaqiiqdii in maaragtayto wali de horta is adkayn iyo kama dhamaanin oo wali maaragtayto madaxa ciidda uu ku cashinaya laakiin waxa xogta aan hayaa ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu totally ba qaramada midoobay beesha caalamka adu wax la yiraahdo inuu yiri hawshii idinku la wareega ma shir qabta shirkaanuna waan ka soo qayb galayaa maamuladuna ha isugu yimaadaan musharaxiinta iyo wixii markii kolka hore maamulada iyo dawladda federaalka aad dhexdhexaadisaan oo aad maartay go'aan aan isla qaadano kadibna ha yimaadaan maxaan ku lahaa inta musharaxiintu sida doorashadii ha ku maaragtay ha ku dhacdo oo waxaad moodaa xaqiiqdii iyo dhabtii in la wajahay wixii hore oo dhanna maxaan ku ilaahdaa ay tahay gacmo daalis jiidan ku jiiday iyo maartay wax noocaas ay ahayd iyo ku dayis maartay fool xun oo uu ku doonayay bal yar maartay inuu isku dayo inuu dadka maartay uga faa'iideysto nidaamka dawliga ah iyo awoodda oo si khaldan uu isticmaalayay calaayo tixaal hadda waxa muuqata marka la fiiriyo xogaha isa soo taraya iyo xaaladaha guud ee ku gadaaman ee Muqdisho ka muuqda in maaragtay ay khasab noqotay information gacmaha taagu isdhiibo aad badan maasantay isu dhiibay
بيش عالم كم اللي هذو أيام حكتها سمارك تايتو رنتي ها يعني وعاتي وين ماذا عيدك عشان يا أنا كلا وحاتي واس دي بيا أنا كوه رأي مركا للي هي ماذا عيدك عشان يا ولي أما كلمة ده سمارك هذا استعماله يسوع ماذا حوينا فرماش هذي وماذا عيدك عشان يا أنا كلا أنا يقسم وغطوا محد دي ذي أنتوا بيش عالم ك وحكورة يشين لها بيش عالم ك يذو ماركتين لو رجلا الدور كي يسووا لها إن يسووا شنو يتبان كبرية واحد سنة الدور كي يسووا لها قاتو وغيران وغيران إن وسويه ما ملقا ولا دي ذا يا ماركت عدي وحتبان أساس ذا خلاص كلام ماركت مشرحين تا ويجود هذا ورتلا ذي دحين عندي غي أنت أشين نبي نطر لها يدين كوسوماريا تلا ذي واتن بنا كان صار دي غي sidee in la gudboon maqa maarte bilood baan ku qaban karaa doorashadii ka taliyo ka arimayeen u yiraado oo kuwan Soomaalida oo talada wax ka siiyo maxaa diidaya duba beesha caalamka oo talada ku wareejinay in nuro way fiicnaan lahayd laakiin farmaajada aminaysan jirin ba laba tan heshiis baa lala galay laba tan kii wuu ka baxay marka qofka markii hoggaanku uu yahay hoggaan meel loogu soo hagaagi karo oo go'aankiisa iyo qorshihiisa maxaan ku dhahdaa ay too in karun sheegi kara ya maarta la aqbali kara marka cid hadda haduu u yeero yaani maxaan ku dhahdaa ay too in baraarka naylaha haduu u yeero xitaa ma asmacayaan hadda cid yeelaysa ma jiro naylaha kuwa baraarka iduha ay dhalaan Soomaaliga waa dadka markii loo yeero way yimaadaan Soomaaliga naylaha haduu u yeero xitaa haduu ma tagayaan marka sidaa daraadeed uu ku qasban yahay si maaragtay ugu yaraan hadda waxa muuqata inuu isku dayay inuu ilaashado xogaa sumcadiisa oo uusan maaragtay taas sumcadiisa bas yaalaneysa inuu beesha caalamka ugu horeeyay dib waa khasab ma beesha caalamka nimanka dalka xukuma ee meesha u degan weeyaan beesha caalamku waa nimanka dalka xukuma ee meesha u degan maxay ka qabtaan waa wadan wadan dul saaran weeyaan xalane marka hadii uu maxaan ku leeyahay to beesha caalamka laakiin madaxweynihii ka horeeyay kii ka soo horeeyay midna xalane meesha waa degan mad walba waa degan haa cidna kuma wareejin laakiin taa mid walba kuwaas waxa halkii hore ay dariiq wanaagsan mareen fiiri kuwaasi markii hore dariiq wanaagsan mareen oo maxaan ku leeyahay wixii wax Soomaali ay leedahay ay ka dhigeen farmaajo waxaan wax isagu leeyahay inay noqdaan buu isku dayay tii markay socon weydeena cid aaminaysana ayna jirin xamarna ay isu wada hubguratay oo nin waliba maxaan ku leeyahay wixii si uu diyaarsaday een garowe inta looga yeeray uu diiday inuu tago maxaan ku leeyahay kismaayeena uuna tagi karin deeb maxaan ku leeyahay qayb kamida degmada Wardhiigley dawlad ka talisaahi waxa weey dawlad ma noqonayso xaafada kamida degmada Wardhiigley iyo maxaan ku leeyahay ya xukunkiisu waa inta ku hareereysan villa Soomaaliya marka inta yarta hadii uu dhaho waan ku sii jirina deen loo ogolaan mahay inuu ku sii jiro oo in loogu soo galo yuu ka yaabi oo maxaan ku leeyahay to xaaladu haday si aad ka tahay wax walba way suuroobayaan ma islaaday markii 15 ka bari hadda waa arsan ama 16 ka bari ama 18 ka bari ba iska dhe 12 ka bari waa arsan haa haa farmaajo muxuu qaban karaa anuu isaga wax qaban looga baahnaa waxa looga baahnaa isaga saga wixii looga baahnaa markii uu shaqeynayay sumcadiisu ay shaqeynaysay maamulkiisa iyo masuuliyadiisu ay shaqeynayeen isaga ku ciyaaray isaga wax kale iyo maartay meel aan loo joogin iyo afwarqi iyo Ethiopia naf mooday kuwii iyo wixii oo dhan markaa way soo xidmeen markay wixii oo dhan soo xidmeen yaacni xilli maxaan ku dhahay xeer iyo fandhaal kala dhaceen ba qorax ku soo baxday xogta aan markaa hayaa waxay tahay in qoladan beesha caalamku ay qalqaalinayaan shir ay isugu yimaadaan dawlad goboleedyadu shirkaas marka la isugu yimaado ee shirkaasi looga wada hadlo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ee qaramada midoobay kuwan nimanka raadu beesha caalamka host gareynaysa een baati maalin weyta ay wada hadlayeen axmed madoobi iyo qoladan kale siciidan iyo iyaguna way wada hadleen iyo farmaajana way wada hadleen in marka la qabto shir shirka markii la isugu yimaado shirkan lagu dul shaqeeyo wixii 17 kii maxaan ku yiraahdaa September een lagu gaaray meesha la yiraahdo Muqdisho inay ahayd baan filayaa een maxaan ku yiraahdaa in lagu dul shaqeeyo oo la yiraahdo halkaas ha laga sii maaratay dhaqaajiyo hawsha kadibna lagu soo biiriyo iyada oo 17ka September go'aamadii la isla gaaray la hirgelinayo ay soo galaan markii nimanka la yiraahdo midowga musharaxiinta ama dhamaanba siyaasiyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa in halkaas ay ka soo baxdo marka qaab waafi ah oo doorashadu ay ku qabsoomi karto farmaajana xilliga loo kordhiyo oo la yiraahdo si joog meesha
adoon waxna saxiixay in maxaan ku dhahdayto in wax aad dadka kaga duwan tahayna aysan jirin inuu meesha ku sii joogo qaabka noocaas in maaragtay la hadda la abaabulayo oo qoladan beesha caalamka la yiraahdo ay hawsheeda ku guda jiraan taasaan hadda anigu ogahay goor ay noqon doontana maxaan ku dhahdayto dee weli laguma dhawaaqin laakiin maxaan ku dhahdayto shirarkan gooni goonida ah ee beesha caalamka ama qoladan safiirada dalalka midowga Yurub iyo maxaan ku dhahdayto Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay wadaan iyo kan qaramada midoobay meesha u jooga ayaa waxaa ka soo bixi doona kulley xilliga marka gooni gooni bay wala kulmayaan lafta gareen way la soo kulmeen أحمد مدربة ولا كل من داني ولا كل من محمد عبد الله فرماشة ولا كل من قرقر يد كل محمد كل هذا تكون لما تكاهنا ولا كل ملاحي وجود لا وصورها عيان ملاينيا مركا وحلا يسوي إيماني مال ده يلا يسوي إيماني شير دمبة يا ترى الصوماليات أو دمبة اللجوء آمنة يا فرماشة أما ما رتايت وحلا جو يدينا يانا متشرتو taasi waa confirm weeyaan farmaajo waxa weeyaan meeshiisaasu joogaya inta laga helay madaxweyne bedelaya dad waxa uu ogolaanaya maxaan ku leeyahay nidaamka uu ogolaanaya inuu sii joogo nidaamka uu ogolaanayo sida hadda baarlamaanka ugu joogaan bay naxdas bi ku joogaan soo ma qaday sidii February hadii la gaaro masharci waxna ay wax dhiba ho dhacayahay ma jiraan mana rajaynayno in la abaabulo balaayo anaga waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabada Muqdisho nabada dalka oo nabada in isbeddel ku sin nabada uu ku yimaado waxa loo doodayo ee loo qeylinayo waa inta dal nabada nidaam xogaha aan helayno in maarta nidaamku isku bedelo yaa muhiim ah dadka wax abaabulayna waxaan leenahay waxa loo abaabulayo ama wax maarta waxa waxa aan haysano iyo waxa inaga maqan hal isu miisaan xogaha qaar baa sheegaya in midowga musharaxiinta gaar ahaan ragga waaweyn ee horey madaxa u soo noqday qayb ka mid ah ciidamada aad maaragtay u hubaysan aruursadeen xogaha waliba hoose waxay tilmaamayaan in ay u diyaarsan tahay maalintaas haddii inta ka horeysa madaxweyne farmaajo in laga fahmi waayo sidan hadda maanta uu yahay February 8-deeda la isla gaaro in ay baaruud ridayaan tirashka ما يأتي نوري هاي فالكو الرار الداس معقول بخلطة أرتع إذا ما سوي كريان واكونفهم إن إذا ما ولي بقى ذو حق بدن ومحاوه لما قررنا كو حق بدن كو الدولد يا مقالة حامر بيه هذا يبنان كذا وشوغة قبض اللي يبان متعال هيني شوغان يا محاوه كاو قدي إيو كاران إيو إير يداسي شوغان إلا يا محاوه هاي حرادي مرينايو يقا دقن matii musasoodi ha waxa digana ciidamada waa ciidamadii caadiga ah iska joogay Soomaaliya musasoodi waxa dooniba ha noqoto in looma baahna dagaal horta waan ognahay ciidankaas waxa iska leh Shariif Sheikh Ahmed ba iska leh Sanay Cabdullaahi leeyahay inuu hoggaamiyo waxa qarsoon ma noqonki waxa weey maryaha kala haray maxaan ku qoray inuu qala ciidankii farmaajo meesha digay ma kuwa kale kuwan nisa booqo farmaajada dadkii ciidankii ku diray moogtahay oo hadda aan la aaminin in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya ay lahayd yaa hadda waxa loo wada arkayaa moogtahay wax kale waxa dooniba ha noqoto ciidankaas waa ciidan jira waa ciidan loog yahay waa ciidankii dawladda Tusku sameeyay ana soo galiyay oo maxaan ku leeyahay to baahiyay oo maxaan ku leeyahay iyaga oo sidooda u gaardinayo oo maxaan ku leeyahay Cabdi Bilayaashoodi iyo waxooda wata anaga waxa ma dhiri gelinayna anaga dagaal ma dhiri gelinayna anaga rabsho ma dhiri gelinayna anaga xasilooni darro marna ma dhiri gelinayna waxaan leenahay madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed waa muwaadin Soomaaliyeed dalka soo hoggaamiyay haddana xaq u leh mar labaad inuu hoggaamiyo waana lagu taageeraya gacanna waa lagu siinayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa jacayl wanaagiisa iyo wax qabadkiisa iyo wixii hore loogaga bartay Shariif Sheikh Ahmed sumcad wuxuu leeyahay ay salaahayn hoggaamiyayaasha kale wuxuu ahaa hoggaamiyihii ma garanaysa ay tahay maxakiimtii islaamiga ahay ninkii soo macawis qaba halka labada bawda ay u joogta qashinka maxaan ku leeyahay to jidka wadnaha oo buura noqday xaqayay buu ahaa waa shaqsi lagu aamini karo talada dalka Soomaaliyeed cid maanta ka mudanna aysan jirin sidaa daraadeed looma baahna inuu u maro dariiq khaldan dhiig wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa waxa weeyaan uu ka qaalisan yahay wax walba sidaa daraadeed kan farmaajo waardeenaya iyo kan maxaan ku leeyahay to kuwa kale waardeenaya labadooda waa laba wiilo Soomaaliya weeyaan midna in si khaldan loo isticmaalo waxaan soo dhaweynayna iyo waxaan aqbalayna maaha marka totally ba horta halaysa saaro wixii hub iyo maaratay saanad ah iyo wixii ciidana cadawgu dalku leeyahay cadawga lagu difaaco cadawgu dalku leeyahay cadawgu dadka Soomaaliyeed leeyahay kuwa halala aado farmaajo waxaa lagaga saari karaa 8 February inta la soo kaco ayr madaxtooyada loo fariistaba haddii uu jiraba ilaa badhimaa buurin doonkaari soo kiciyaa ma soo kicin karo kaaraha misagaale
كارها ويلش الصوماليات أو وذاهي وحويان فرماشو لكن هو سويلي فرماش كامر غادر ما يصير تفور هذيل قارع أي كامر غادر يعني ماله وكامر غادر ويح فرماش كسامر غادر واحد يسلو أقول يهاي في ذلك ولا وذلي يهاي في الشامع ها ذلك ولا شامع رمايك ذلك ورت ولا وذلي يهاي نين قار وش يعني كلا تلفيسة مشروع مانديت بالايس سيا mandate kaasi markuu ka dhamaado hadaad isku daydo maxaanku ilaahay in dhacdays daabiyana wal isku ka in dhacday markaa shalay sheegaysay adiga jaamac ee allahayd garabka iyo dabarka ku wataan sawirka farmaajo cid aamini karta male ya aamin aad ma aamini ma dilma aamini karta laakiin waxa aad fadhiisato haddii inta aad fadhiisato kaara ay ugu soo kicinayna maaran kuwas hadii ma markii runta la arko fiiri waxana waa khayaali iyo banban waxana waa khayaali iyo banban nimanka baan dhabarka ku wataa dabarka farmaajo meelaha ku taageera لكن عينك مدحتوية الجمهورية أي لحد عينك والله خالدين والله قاعد مدحتوية سموكتاس عينك فرماتش كارو عمر قاتل مدحتوية لليا حد يفيري وارونتا وانكوغا عينك والله خالدية وحن وويلر صومالية دويان إنا فرماتش تاغيران دنبي معها إنا سوور كيس حدام بلكن قف شرعي يعني لام كأمد دستور ك يقف كت هاي ها أو لما أمني كرا أسكري هو أسكري سومالي أسكري قفلي هاي معها تاسي وامل كدع وابيوس اللي جسم إذا ما دي أمني يا إذا ما دي قرن كسومالي دويان ها سومالي قرن أسكري يعني مركب وأسكري سخل دن لو استعمال يسوي واحد دم بمر قف كني والله يكتب ولا يقرأ ويان يسوي أو استليه إحنا ما قرأ إحنا ما ها سو استليه قرن كسومالي يدحرن oo maxaan ku leeyahay istaalahani waxa weeyaan waa haybada qaranka Soomaaliyeed bu muujinaya ha iyo muujinaya Soomaaliga garan marka istaalihi qaranka Soomaaliye soo xidhin oo hadana shakhsi dhabarkiisa ku sii xidho oo waliba midna saa yiraahdo nin weyn oo maxaan jiray waliba konton jira maxaan ku leeyahay waa qayb maxaan ku dhahay to meel ka dhac ku ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weeyaan nin waliba hadho waxa noqonaysa dariiq xun oo la falay bay noqonaysa oo in ciidamada iyo ay kala madax banaan yihiin maxaan ku leeyahay siyaasadu yaani yey halis ku noqonaysa hadho ki yimaadaba waxa maxaa koox xaafadiisa intuu soo kaxaysto yuudhii sawirada xidho inaad itaagirsantiin dadka u muujiya taasi waa nooc aan loo baahnayn weey laakiin lama wada dhigi karo ciidamada noocaas ah teeda kale ciidamada hadii la khalday oo si xun loo isticmaalay ma aha in lagu wada shaambadeeyo inay noocaa yihiin ama ay maaragtay tan noqonayaan kuwa mar walba farmaajo aaminsan farmaajo waa madaxweynaha umada Soomaaliyeed waxyaalo badan oo khaladaadaha jira gafaf badan ba jira ku talagal aha ahaato ama ka maaragtay to si aan ku talagal ahayn ba haw dhacaan say dooni ba ahaato farmaajo anigu waxaan qabaa Muqdisho in aan maaragtay xoog loogu adeegsinin oo ay noqoto xaaladu mid maxaan ku leeyahay si degana isaguna oo mar walba ku xisaabtamo meeshan in loo doortay uusan xoog iyo in dhacdays ku iimaanin madaxweynihii waddanka Mareykanka Donald Trump isagoon wali natiijada aqbalin doorashadii xaday isagoon wali aqbalin bulshada boorsiska qaata aqalka balaay hadda bilaabtay wiil balaay hadda bilaabtay wiil markuu tagay meeshii ka ماشي محي فلوريدا مياه كو هدي بلاوتي وان صونا قونا يابي اصوص عدا سوچ بهذين هي بحوير فرماجو بعود دي ده يينو آير مالين تازنتو هدو رو انتو ورقد يارا ترابو كلاقورو وميس كدول سارو اسكي قبو تي مايا حاوي يهرتا مسعونا يسو ودن كاسوا ودن نظام يدستورو كشاقين يويان انه انا تان وا يب يب ويان ووحل اسكو يب يب يويان مركب مهل يو فرصد inka soo dad badan ay leeyihiin waxa laga yaabo in soo jabhaday sida Trump oo kale Trump baad soo jabhaday iyo rawo inuu moogtahay meelaha Florida wuxuu ku aroosay milishiyad ay kooxa ku qabsaday meesha Capitol Hill-ka wuxuu dhaaf Florida isugu tiray halkaas raa inuu ka soo gaamiyo marka say dooniba han noqoto xaqiiqdu waxay tahay in maartay waxyaalo fara badan oo la isku xirxiray iyo qorshayaal badan oo maartay ay la dajiyay dhamaantood ay halbacaad ugu lisay noqdeen noqonayaana farmaajana waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed weey wuxuu xaq u leeyahay in wixii ka soconayna uu la yimaado waxan ka soconaynina hadii dalkan inda cadays cid ku joogeyso imis hoggaamiyuhu xidba soo martay إمّا ما حنقول لها أرور ديمات أما شبهت قبيلات أما جنع ستو يا صومرتي وقدم بين تساء وحمد دونا بس لا سديد فورور المركي ما سديد فورور المركي اللي سلق قاري ما يو انت اللي قاري بهشيس اللي سلق قاري أنا وأرن كده سلا أنا قبر انت 15 days 17 days ما سلا هاي مكة ها ولا يسون قولي قام قابل ولا قاري كرا ولا قاري كرا كم قولي قام قابل مرت ما قبوا قالوا القري اللهم بحنا سما ذكرنا waxaan waa talo ummadeed laakiin dad ba tirsanaya 8 February waan ogaahay kuwana waxa la caadi iska dhiga
كواسي حوين دمشي هدي إن الآن أضل هذا وان سعنا يا واحد كده عيسى ما هنقول تخرب كده عيسى ما كان واحد هترسلنا لا ها فرماش اسكودين وشريف سوى ترسلنا يا شريف حسن شريف حسن شغالنا ها لقى من يبنا بدي هالمال نيجي دافت ما علي ولا بوك جوهيا ما كان بيدو تري يا بس بوك تري يا ما سوى كلام نص تجاري ما يا سوى حمر هوتيل كويا لوربان ودم الحين أنا ملاش يسي يحسينه وديار صدق أي ورئيسه هاي ويكبو أنتها يسوي ويكبو أنتها بدو هذا دو بدو حتى حد دي شريف يلي هلا دورته سو مدحون ربعين مشي لكن يتبين كل ويش كان مكسر فيلا ما يتبين كواش غير حمر يتبين كواش غير بدو مركه مهمة ده وحيت هاي إن اللي سوي معنا يكولن إن كولن اللي سوي معنا يكولن كأن قان لجو قاعد يبش عالم كنا يده ده هذين كنا قلنا يسوي واحد لجو ذا قناع سنجي هاي مدحيلات مارك تايتو أنا أقول لهين سجنا مارك تايتو حلك اللو كرنيو ما حبيه فرماش عيب يفضي حد يوتش جبح وها وفرا نوانكي وما جعاب جدي ودورشة وكشيء إن أنت حل قبطان أشقين ويان هذانا حل كلا قبطان أو هذانا ولي بوكسين لعديهن عيب يفضي حد أنت سو وفرا هو جميع أما مدح وينه أم مدد أم حانكو إلى هذا تودي وما جعاب مالك شقين لا مالك شقين ويدي أنا عيب يوتش جبح كبلا ما جران كرو مرك هذا وحويان عيب أنت سو وفلاتو تشيد ينحل أنت سو وفلاتو صفك جلاد أنتو كسو جلو آير محنكو إلى هذا ماشي سومالي أي وحكو قيب سنة يسوق قيبها كنا غضو عدو الدين يسمالي وهاقا قادو ما سنتهي جامعة ويهي داو ضيال هالكا كوها كنو برنامج شنكوبان يهان كاقا حد لإني حيل هينتي مدحوينها وقبا قبا كسيدو إيا مرحلة دا سوماليا وان ولي عدين ماشي أيو جهي سنة يسوق بشا فبروري سنة دا لبكون إيا كوبيا لباتنك خير ayaan u rajaynaynaa umada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in isbeddel mugle oo si nabadgelyo ah ku yimaada uu ka dhici doono gudaha Soomaaliya tan iyo kulan dambe fi amanillah